الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وسيرك وزارة أرمها قدها، وسيرك وزارة ورفافنتا وعيقلنتا، وسيرك وزارة حنانة حولها يكلوميسيقا، وسيرك وزارة عدالة، وسيرك وزارة قاديدك يهرمرنتا جددك برا صاحبك قوبلك تليها عيدا قرقة جمدت سمالان مايرك دقمد الله سعانوت برا صاحبك حيسمو قدومي كحجين كأفراد حسب وكل مية صدحات كل مية سرياشا إن إن كحجين هذا الفلي ذا دبلي ذا شعب وناه خصوصا دمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركا كواد وحنو ما هنغى مرتشرف تقيما بدنا كسوق يبقى شيء حس كا كسوري أساس كا سند قرود كسور رجع أساس كعيد انقرك إيه سك على ثناد وحول قم هذا نقينا سد قيمة هلا أي نقل سوق يبقى لين حفلة ده وان وما تو تاريخ وكسم تنت هاي إن دك مدر الله سبحانه لغو حصة وسب بالله رن لغو حصة وشيء دي هرا لغو حصة ونقوم هذا نقينا تريا عيد انقرك تبرد سومالان يا تريا أجبري سريجو تو على برة دمانتين ودمانتين سقالي الله بعثك هالسنة عيدن كمرد الصومال عيدن قرر كديس مجيء وحكسه قاريء سأي مامل كي نظام كي نبتقليه ده أوف ديان وحكسه قاريء دبعتوين فربضان وعروهجي وجي منين دبعتوين كاسو قدران تعين نفتو ده خوران نفتو ده كمرد الصومال لان انتي نقدر متاه القلا يين الصومال لان اي نبتقليه مرول بقارسيان إلى وحنو قبرين نحن حرستي كنا كورابيو كنا فردوسنا إلى هجيو intee ku dhaawacmatayna ilaahay inuu boogadhayo ee intii hawl ku jirtay shaqadeeda gudanaysana ilaahay inuu u fududeeyo jiritaanka ciidanka Soomaalilandna waligu jiro haddii la ilaado intay nolol jirto. Halkan waxaan joognaa waa gobolka Sool oo aanu imanna xaaladda ka dhacday ee degmada Laascaanood ee rabshadii ka dhacay sala socota odayaashiiga horeeyay iga waaweynaaba in badan ka shakiye taariikhda uu soo joogay dadka reer Sool aan badal bahante Soomaalinta ka tiray leegtay iyo Soomaaliland khaasatan waa dad ku suntan oo loo og yahay dhul bahante inay halgankii xornimadoonka ee gumaystii la iska qaaday inay number 1 ka ahaayeen oo Soomaali iyo Soomaaliland khaasatan ku wada faanto dhul bahante inay taa ogaadaan baa horta muhiim ah. Dhul bahante wuxuu wax ka soo qabtay oo reer Sool wax ka soo qayb qaateen dib u xoreyntii iyo xurriyadda Soomaaliland dib looga soo laabto waa kuwii odayaashu u joogay maxamed kaan iyo salaaban yusuf cali kooraba ka sheekeyeen ay u soo joogeen waxa weeyaan inay qaybtii lixaad ku lahayd ay qaateen. Anagu dowlad baan nahay, Soomaaliland waxay ka kooban tahay dowladnimo marka aanba la tacriifinayo waxa weeyaan waa dad wax isku darsaday oo ka kooban qabaailka kala duwan iyo gobollada kala duwan. Anigu waxaan ahay nin Ciisa oo ka soo jeeda lugahaye Seyla, waxaan halkan ku aragnaa dhul bahante la hadlaya Isaaq. Reer Isaaq waxaan ka soo jawaabayna ma aragno Soomaali. Anagu waxaan ahay dowladdii Soomaaliland, waxa halka fadhiya waa Soomaaliland oo dhan. Dowladda Soomaaliland marka la yiraahdo madaxweynaha laga bilaabo waxaa laga yaabaa in shan nin nagu khibrad badan yihiin, shanta amba saddex haddaan amba afar ka soo qaadba. Salaamay Yusuf cali kooraa ka mid ah deegaankan dhul bahante ka mid ah dadka waxa uu khibrad u tiriyay oo Soomaaliland uu jiray uu ka shaqeeyay dadkii ciidamada Soomaaliland. Ciidanka Soomaaliland maaha qabiil. Ciidanka Soomaaliland wuxuu ka kooban yahay milooyo cabdo ilaa Laascaanood dhammaantaan taaganna waa kuwa saraakiishii ka soo jeeday gobolka Sool iyagoo cid walba leh oo nabadgelyada iyagaa sugay maanta Laascaanood, iyagaa garaadada soo kaxeeyey, iyagaa imikada nabadgelyada u sugaya. Dadka reer Sool waxaan ka tacsadeenaa mar walba haldooradii reer Soomaaliland ka mid ahay reer Sool ee gacmaha ka xaq daran dileen ee qorshaysnaa ee argixisadaha dhul bahanta argixisa maaha. Argixisadu wuxuu yihiin waa la yaqaanaa, waa international, cid walbana way leeyihin. Waxa weeyaan dadkii naga laayay inaan si wada jiro u wada raadsanaa mar walba inoo wanaagsan.
إن السوء ذا شرا هو ذا رأسنا وحويا وحي كصاب بهجن تاي لحين لما تكي ديسمبر لما تكون يلا بيا لما تكو ما أنتي وحويا لودي أرجو بس لا تكي ديسمبر لما تكون يلا بيا تكو حكب لا بيا دمان تمرد السومال لاردن دوان قلنتي دورشوينك دول بحانته وحو كلها وردي صاب حي لما ورو سومال لاردن وحي أوجد بوا وسوي وذا رتاي من لو يعطي من الأسعانات إن الله وضع أرم الصباح وحسب نغضه سيلا ولدك على مو أيا وحل السمية فتقل على إيه إناني الدوان قلين آني قلين داد كان ديگان كان ربحان تي ووح الله قطة لك إن الله يداد كيدا هال دور كا سي سومالنا وح لغو يالي تاسمين قرن لانا إيه ما أنت عقل بين لنا هاي مسكح بين لنا مندقي ويان إن سومالنا وح لغو يالي يالي خبي ما أنت قبل كسول وح لغو رنا يشاكو بس كدوان قلين mar waxana lagu talagalay in 200,000 iska diwaan galiyaan si cid walba iska celiyaan oo madaxweynada dalka ugu noqdaan waxa weeyaan culimada ee shacabka waxaan leeyahay reeso maanta magaaladii sool shaqaaqooyin ka dhacay kacdoonkii shacabka ee dhacay wuxuu keenay in noloshii caadiga ahayd aan jir weydo wuxuu keenay in waxbarashada ciyaalku tagi waayaan waxay keentay in miskiinkii raayay kuuliga gali waayo kuulitegi kar waayo waxa wanaagsan dhalinyarta dhalinyarta waxa weeyaan inaad ogaataan ilmaha yar inuu waxbarashadii uu aado oo qalaataan oo fidnada ka dhexbaxdaan waayo horumarkii ka socday gobolka gabigiisa wuu istaagay yaa wax kula waxa kula gobolka sool laascaanood baa kula marka waxaan leeyahay dhalinyaro taa ogaada dhalinyartu waa hoggaanka britol iyo imakaba idinkaa hogaaminaya nolosha mustaqbalka idinkaa samaysanaya dhul baanta cid gumaysan kartaba soomaaliya indhahoodii weeye soomaaliya indhahoodii weeye cid yaa wax yeeli kara nin wax yeeli karaa ma jiro culimadan mid leh iyagana sidaa sheekha la soo qabtay aadan welibaan usoo qabanna sheekha waxa weeye culimadu waa warasatul ambiyaa waa dhaxalkii ambiyada waxa wanaagsan inay ummadda uga wacyigeliyaan fidnadu inay ka culus tahay dilka fidnatu ashadda min alqatli suuratu baqara ilaahay ku sheegay war culumooy fidnadu way xun tahay culumooy waxa weeyaan inna salaa tegmaya hadduu amni jir waayo culumooy waxa weeyaan dadku waxaad u sheegtaan markii wada jirka uu jiro in barwaaqay iyo baraare la gaadhayo midna waxaa leeyahay odayaasha dhaqanka ee garaadada garaadada waxaan leeyahay garaadadu waxa weeyaan waa marna waad ii duceynaynaa ilaahay idinka ina kuwa samatalis inaad noqotaan eeda noqon kuwa hagardaamo ka taliya garaadada iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waxa weeyaan ragga gushi waa nabad garaadada iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waxa weeyaan colaad wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta waxaan ku soo gabagabaynayaa waan qaybta garaadada kusoo gabagabaynayaa war soomaaliland oo dhan u taliyo nabad ugu taliya annaguna gogashii nabaddan waa diyaariyo wadahadalkii haddaan nahay soomaaliland oo isku duuban halkan waxaan ugu soo hambalyeynayaa hadalkay ugu soo gabagabaynayaa dhammaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland taliyaha ciidanka qaranka sareeyaasha dhammaan ciidanka weyn ee jamhuuriyadda soomaaliland xaasaskooga iyo caruurtoodaba inuu sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.